داود يال هلكن عن ساكا كسوغن هاي واسوقن عسيد كي هبين كي حالا يها كشوف بيلي دبكي كاكا عاي يدو إلا هادا عاي إذا مدى دبدمس وكوكو دا جيران بختين تا عايا واحد سيدو كله صوب بوغضي مسولين وكميدي هاي وزيركا وسارة دا إسكارسين تيه تكنولوجيا دا سراكيش عيدا كا دبدمس كا بوليس كا مامول كا قوبل كا إيه كا دقمدا قبلي أو إلا هبين كي حالا يها هلكن كسوغنا ويا ساكا يغنو وربهين تلا هالي حالي كردا عاي كاكا عاي ان دغ مغن عسيات كما قال توغو تشاله وحنا لنا هي الهي عود عليس حسيو الهي وخ خير قبه او بدلو وها مركه لباد دبكاس او ان لبختي كودي هبينمو انو ما حد نقينا دمان تدوين هي نو سو غرمدي او اي اوغو هريين دوله ديغانكا سوماليدا ايتوبيا سيدي فيعنيد او سو غرمدين اي نوغ سو غارين بلشوينتا كو هادشا افكا سوماليات وجدبنيه ونهاود امرينيه خساره لحد كلا هو دعي كا دعي ان دغمده توكو جاله او لو قياس يو 500 يو 300 مالكي مغالده كان مغال كان عسيد كي مغال توكو جاله او كوبا اي او كبربري ان سيدي دقنك يا عاده انه اهيد اي غرب غلان اي غرب غلي دونان اي تاكلو يو اسعاون يو ان اي لا قيبسدان مروغدا ولا له هوغا اي دبتاسي سو غادي runtii masiibo weyn ba halkan ka dhacday waa markii labaad ee magaalada Wajale dabaad xoogani ka dhaco muddo 5 sano gudahooda iyadoo dabkan waliba uu ka khasaare culus yahay sida muuqata khasaarihii dabkii hore oo eeriyadan dabku hadda ka kacay ay tahay eeriyadii Jabladeeyda oo dad badan runtii hantidii hore ka badan sida muuqata ama aynu xogta ku hayno khasaare soo gaaray aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka soo gurmatay dabkan iyo masiibadan xalay magaalada oo jaalo ka dhacday oo ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska qaranka ee naftood hurayaasha oo taliyahoodii halkan joogo Ilaahay magaciisa ha raajiyo oo dhibaatooyinka dabkani sababay ee qarankeena ku sababay hadaanu isaga iyo ciidankiisaasi joogin khasaare nafeed iyo maal oo intan ka badan ay dhici lahaayeen ciidamada kala duwan ee uu taliyaha u yahay ee ka soo gurmaday Boorama ee ka soo gurmaday Gabiilay ee ka soo gurmaday Hargeysa dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sidoo Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan jooga ku burburtay sida soo noqayna wada hel sida awilla khayr qabo iyo oo la soo qabay wada reer Soomaaliland ee Afghanistan hadda ka dib kuwa muddo jooga waxa uu qabay inay ka qayb galaan oo aan sida inta leeg ee dadka ku burburtay contribution la wada qayb galo oo aynu isugu tagno oo aynu geesiga uga toosano ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga inuu nagu soo asturo hawlgalka ay ku lahayd ilaahayga salaam alaykum marka hore ilaah raxmaanka mahad iska leh aynu mahad celinaynaa mar labaad waxaan u mahad celinayaa dabdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaahay waqtigii dabku dhacay ilaahay iminka haatan waqtigii gacanta ku jira ayaan seexan ee gacanta ku haya hawshii iyo masiibadii halkaas ka dhacday waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan sida ciidamada booliska ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan sida ay uga hawl qaadanayaan ilaa iminka ay u taagan yihiin waxaan u mahadcelinaynaa dowladda alladiina idaa asaabat musiibatun qaaluu innaa ilaahi raji'uun khasaare weyn baa xalay halkan ka dhacay abaaristii dahabnimo ahayd markii dabku bilaabmay ilaa imikii 12 saacadood ka soo wareegeen weli waa taa marba meel u dab ka bilaabmayo waa inuu wada arkaynaa marka khasaaraha waxaan leenahay ciddii ilaahay ku keenay ilaahay cawad khayr qabahaydu ku soo cid ka siiyo intaa marka laga yimaado canaanta laba qolba way leeyihiin ganacsataduna way leedahay maamuladii waa maamulka imika joogay Wajale maamul degmada maamul jirayna canaanta way leeyihiin shantaa sanaba canaanta wax kaloo leh mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee halkan u qaabilsan u joogaa bara saabku intaasoo goor baa lagala hadlay dabkii dhacay 22 December 2017 waxyaabihii fududeeyay waxa ka mid ahaa barandayaasha sidaa laakiin sheegay bara saabku macaashdoon iyo damac inuu qofku mitir ama laba uu wadada hore u galo iyo inuu macmiilka dukaankii la gelayay isaga uga soo horreyso uu arkayo
biyo nuux ibraahin telefishanka cba gobolka gabiley hawsha si wacan anugu waxaan rajaynayaa abaabulka ugu horeeya inuu ka yimaado shacabka iyo suuqyada iyo dadka hawsha wada ka gola ahaan waanu la wadaagaynaa dhibta waanu la qaybsannaa shacabka waxaanu ku dadaalaynaa xukuumad iyo golo inagoo isu wada dhan in baaritaan la sameeyo oo aynu dee meel ku ogaano maalin walba inta la yidhahdo meel baa gubatay waxaa og tihiin dee suuqii waaheyn wuu gubtay dhaqaale weyn baa ilaah waainagaga gubtay saameyntiisina waa tan oo imika way ina haysaa kanna saameyntiisu way inagu soo socotaa marka dadaal baaina furan inaynu wixii baadhno inaynu magaranaysaayay cid kasta oo arrintaas dee xidhiidh lale magaranaysaa aynu la kaashanno ilaahayna la kaashanno aad iyo aad baan idin salaamayaa oo mahadsantii.